nooc walba oo ciidanka dawladda uu ka kooban yahay oo ka maaragtay ka howlgalkaas ka mid ah waan ku bogaadinaynaa boqolkiiba boqol haajiraan joognay naagayaa la kufsanayay hantigoodii la qaadanay tuug in la dilaa bannaan in la xayiraa bannaan saaki marka ficil weyn waad samaysay ciidamadaas ha guuleystaano horena ha u socdaano waana mahadsantii waa bulshada ku nool deegaanka Beergidid oo kamid ah deegaanada hoosaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo soo dhaweeyay howlgalka sifaynta la dagaalanka burcad hubeysan oo ay ka sameeyeen ciidanka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed deegaanada u dhaxeeya degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne gobolka Hiiraan kuwaas oo bilihii ugu dambeeyeen isbaarooyin tirabeel ah oo lagu dhibaateeyo dadka deegaanka ah iyo waliba kuwa musaafirka ee maraya laamiga dheer isku xira gobolada koonfurta iyo waqooyiga dalkeena Soomaaliya waa kuwan qaar kamid ah bulshada deegaanka Beergidid oo soo dhaweeyay howlgalka sifaynta iyo la dagaalanka burcad hubeysan oo ay ka sameeyeen ciidanka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed deegaanada u dhaxeeya degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne gobolka Hiiraan isla markaana wax laga xumaada ku tilmaamay in dhulkii sanado ka hor laga xureeyay qawaarita geesiyaal badan ah ay u shahiideen kuwana ay u dhaawacmeen sidii dadka deegaanka ay xurmo ay ku hilaayeen in maanta la dhigto isbaaro lagu dhibaateynayo dadka deegaanka iyo musaafirka maraya jidka dheer ee laamiga isku xira gobolada koonfurta iyo waqooyiga dalkeena isla markaana sheegay inay qaaliyoobeen maciishadii deegaanada u dhaxeeya degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne gobolka Hiiraan isbaarooyinka yaala awgeed waa kuwan ayuu arrimahaasi ka hadlaya waxaana daladooda nooc walba oo ciidanka dawladda uu ka kooban yahay oo ka maaragtay ka howlgalkaas ka mid ah waan ku bogaadinaynaa boqolkiiba boqol waa soo dhaweynaynaa hawshaas waa soo dhaweynaynaa isbaaradan falxumadan dadka musaafirka ah la dhaca xaaladaas waa soo dhaweynaynaa dawladda Soomaaliya waa ku taageeraynaa meel aan dawlad lahayn waxay tahay male dawladda Soomaaliya oo argagixisada iyo la diriraysa muxuu ahay hadii isbaarooyinka waa ku soo dhaweynaynaa waa soo dhaweynaynaa waana dhiftay isbaaradan naagahiya la kufsana dadkii la dhantigoodii la dhaca horta inaan ugu dhaca sharciga islaamkana wuxuu sheegayaa meesha hadii aadan wax ka qaban karin inaad ka haajiraan joognay waa dad washeysay oo hadii alkood shabaabna aan la diriri karin dadka ay tinkoodan aan ka hadlayn ciidanka qaranka Soomaaliyeed hawshad qabateen iyo ficilka sameeyeen ummadda Soomaaliyeed ciidamada deegaanka reer Beergidid annagoo waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo hambalyo inta dibadeed inkastoo ku xunnahay oo dadaalkiinuna uu fiican yahay saakane adan waxba dilinaha tuug in la dilaa bannaan in la xayiraa bannaan saaki marka ficil weyn waad samaysay waana shabaabku dadka waa dili jiray laakiin adinku waxa uma dishiin markaad wax dishiin way cabsanaan tuugadu marka inaad dishaana la rabaa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed waa soo dhaweynaynaa dalka haday dad u yihiin tuugada ka sifeeyaan annaguna waa saacideynaa waa qadarinaynaa noloshii gaasirtay deeqii gaasirtay ficilkii gaasirtay Soomaalinimadii gaasirtay in dalkeenni laga cudbilaystay gaasirtay ciidamadaas ha guuleystaano horena ha u socdaano waana mahadsantii boqolkiiba boqol isbaarada wax badan wayna dhibeen walaahi way naga xireen jidkii dhamaa way xirmay maxaatee cuntadii oo la gadaay way xirantay way yaraatay marka boqolkiiba boqol way mahadsan ciidamada Soomaaliyeed waxa leeyahay hor u socdo waana mahadsantii boqolkiiba boqol nabad sugidda maciishada wax badan u dhaxeeyo sababtoo ah markii hore inta caadi baabuurta oo wiilasha Soomaaliyeed wadaan way shaqaysan jireen marka way wanaagsaneed ciishadu markaas way degsaneeday laakiin hadda way kacday saa'iday noqotay aad u mahadsan yihiin dawladda waa ku mahadsan yihiin in isbaarada laga xureeyeen tuugada jidka ay ka qabtaan macaashkana waa lagu qaaliyeen waa karso waynay macaashka si aad lagu qaaliyeen aad u mahadsan yihiin dawladda saafurka aad u dhibaateen waxaanu sheegaynaa nimankaas mooryaanta oo meesha jooga oo dadka dhaca ay wadanka kala diriraan waxaanu sheegaynaa waa ku taageeraynaa magaalada Beergidid aan joognaa dad mooryaan oo tuuga oo washeynsi iyo dawladda ka qaban la aragaa waayahan ku dhibaateynay ummadda Soomaaliyeed oo wadadaas dheer haydo dawladda Soomaaliya maanta Ilaahay wuxuu ka lafeenay soo aado dadkaas washeynsiga ay qabato ay laaydo ay ka dhicido haddana waxaad sidiin uma jeedno waxaan rabnaa dadkii aan wadanka ku naqino dadka ku dhacay horta adikoo laalaadin inaad keentiin oo soo dilo boqolkiiba 90 saasaan idileenahay waa idinku taageeraynaa argagixisana lama aysan diririn
tuugo waayo dadka masaakiinta oo Soomaaliyeed oo daalan wadanka ku dhaco dadkaas waa idinku taageeraynaa in aad soo qabatiin dishiin aad xaraydiin saasan magaalada Beergid haddaan joogno idinku taageeraynaa boqol waxaan aragnaa aad ay u maasiyay ciidamada nabad sugidda kuwa dawladda waxa shaqada keenay dhammaan jidka dadka sifayna waxa balgariinayna aad ay u balgariinayna waxaan rabnaa shaqada inay si fiican u wadaan ay u socoto oo laga caajisin waxa waa aragno garab taagannahay waxaan rabnaa in aad loo qabto ilaahay yiraahdo oo dawajiifka la baabiyo la laayo la dilo